magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Iiraan waxaa si rasmi ah maanta uga dhacay kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedkan Hirshabeelle oo toddobaadkan looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amniga iyo sidoo kale howlgallada ka soconaya deegaanada dowlad goboleedkan Hirshabeelle. Kulankan oo intiisa badan ay xaadireen golaha wasiirada waxaa guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkan Hirshabeelle ahna ku simaha madaxweynaha Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, waxaana kulanka inta uu socday looga hadlay oo weliba ugu waaweynaa saddex qodob ay ugu horreeyaan amniga iyo sidoo kale sidii loo xasilin lahaa deegaanada dowlad goboleedkan Hirshabeelle, maadaama deegaanada dowlad goboleedkan gaar ahaanna magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne ay ka kala dhacayaan doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulanka inta uu socday looga hadlay xaaladda fatahaadeed ee ka taagan deegaanada dowlad goboleedkan gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale horumarinta mashaariicyada kala duwan ee laga sameynayo qaybaha kala duwan ee deegaanada dowlad goboleedkan Hirshabeelle. Isla sidaasi oo kale waxaa kulanka lagu falanqeeyey oo si qoto dheer looga hadlay sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka mararka qaar ka dhaca deegaanada dowlad goboleedkan Hirshabeelle, gaar ahaana kuwa ay geystaan fatahaaduhu. Kulankan inta uu soconayay waxaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday qodob weyn oo ka mid ahaa sidii shacabka ay uga qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga deegaanada dowlad goboleedkan Hirshabeelle iyo sidii ciidamada dowladda gaar ahaana kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedkan Hirshabeelle ay u bilaabi lahaayeen howlgallada lagu xaqiijinayo doorashooyinka dalka, maadaama deegaanada dowlad goboleedkan Hirshabeelle ay ka mid yihiin deegaanada loogu talagalay amaba loo aseeyey inay ka dhacaan kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana kulankan uu kusoo aadayaa xilli maalintii shalay ay halkaasi gaareen golaha wasiirada qaarkood oo kuwa kalena horay uga sugnaa isla markaana ay ka qayb galeen. Cumar Guuxur, Baynta City.